gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka mudug iyo maamulka degmada xarfo ee gobolka mudug ayaa kormeer shaqo waxay ku tageen qaar ka mid ah xarumaha degmada xarfo ay ugu horeeyaan isbitaalka iyo sidoo kale xarunta bilayska ee degmada xarfo halkaasna waxay kulan kula qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada reer xarfo oo ay ugu horeeyaan dhallinyarada iyo waxgaradku sida warkan faahfaahintiisa uu degmada xarfo puntland tv uga soo diray cabdiraxmaan xasan kormeerkan oo ahaa mid ay degmada xarfo ku joogeen muddo laba maalin ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka mudug iyo isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka mudug ayaa ahaa mid ay ugu kuurgelayeen wacyiga nololeed ee ka jira degmada xarfo intuu kormeerka socday ayay mas-uuliyiintani tageen dowladda hoose ee degmada xarfo hosbitaalka saldhigga degmada xarfo shirkadda xoogga korontada iyo biyaha ee ilays iyo goobaha waxbarashada degmada xarfo waxayna kulamo la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada xarfo ugu dambayntii waxaa si wadajira ula hadlay warbaahinta dowladda puntland gudoomiyaha degmada xarfo cabduqaadir cumar maxamed isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka mudug axmed gaashaan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka mudug maxamed xasan xuseen ilaahay mahadii maantaybu kormeerkii iyo shaqooyinkii awadnay noo soo dhammaadeen sida maayarka degmada xarfo cabduqaadir cumar maxamed uu inoo sheegay waxaan tagnay meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin xarunta dowladda hoose degmada xarfo guriga hooyooyinka isbitaalka weyn ee xarfo saldhigga meelo badan oo aada muhiim u ah reer xarfo uga ah waxaan bulshada reer xarfo nooc walba ay tahay la qaadanay kulamo kala duwan oo runtii ay kasoo baxeen qodobo aada mir dhal u ahaa inaan hufnaan iyo wada shaqayn wanaagsan yeelano annaga maamulka gobolka mudug iyo dhammaan degmooyinka gobolka mudug khaasatan hadda xarfo aan ku sugannahay runtii reer xarfo waa dad aada u wanaagsan soo dhaweyn wanaagsan qalbi fiican aad iyo aad runtii intaan joognay noola shaqeeyey waa dareemayaa kolley baahiyo badan baa iska jira degmooyinka guud ahaan laakiin xarfo waa waxyaalo badan baan kusoo aragnay runtii waxna iskaa wax u qabso iyo iskaashi iyo isku xirnaan bay ku qabsadeen waxna waa u dhiman yihiin insha allahu tacaala anaguna waxaan diyaar u nahay inaanu maxaa yidhaahdaa degmada wixii aan ka caawin karno aan ka caawino waxaan rabaa inaan fariin u diro dhammaan bulshada xarfo noocyadeeda kala duwan dhallinyarada hooyooyinka ganacsatada odayaasha dhaqanka nabadoonnada inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee curdanka ah reer xarfo ay iyagu doorteen oo ay xildhibaanadii iyaga matalayay ay u dooreen runtii intaan la joognayna waan booqanay oo shaqada ay wadaan iyo howlahooda waa aragnay inaad idinku la shaqeysaan bay wax ku noqon karaan waxaa sharaf noo ah in saddexdii labadii maalmood oo lasoo dhaafay ay marti noo ahaayeen wafdi sare ee ka socda gobolka mudug oo ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka gobolka mudug uu ku xigo iskuduwaha wasaaradda ganacsiga xaqiiqatan wuxuu ahaa booqasho muhiim annaga noo ahayd maadaama aan nahay golo deegaan oo cusub iyo maamul cusub aan ahayn ciddii ugu horreysay oo juhdiga intaa la eg iyo waqtiga intaa la eg nagu bixisana ay ahaayeen booqashadooda maalinkii ay noo yimaadeen oo bishii 18 ahayd bishii 9aad waxay ka bilaabeen isbitaalka weyn ee magaalada waxay ku xujiyeen inay booqdaan saldhigga weyn ee magaalada ee leedahay xabsiga hamiinkii bishu ay ahayd 18 isla hamiinkeediiba waxay suubiyeen shir weyn oo ay qabteen ganacsatada magaalada waxay kaloo la kulmeen ururka dhallinyarada ururada dhallinyarada subaxdii shalay ahayd waxay la kulmeen oo ay booqasho ku tageen meelo muhiim ah oo ay ka mid tahay degmada oo ay ka mid tahay warshadda korontada dhalisa ee ilays iyo warshadda biyaha sifaysa shalay galab sidoo kale waxay booqdeen ama shir la qaateen ururada haweenka oo xaqiiqatan muhiim u ahaa magaalada sidoo kale xalay waxay booqdeen iskoolka weyn ee gabdhuhu ay ku xareysan yihiin ee boardingka ah ee xarunta g b c d maantay waxay booqdeen maxaan ku iraahdaa dugsiga sare ee suldaan hurre secondary kulamo badan oo xaqiiqatan muhiimale magaalada way ka dhex galeen oo dad badan oo macquula iyo odayaasha ay la qaateen xaqiiqatan annaga waxay noo ahayd dhiirigelin iyo shirar iyo maaragtay hal abuur aada u fiican aada iyo aada ayay ugu mahadsan yihiin intii aan joogno waxaan booqanay isbitaalka weyn waxaan booqanay saldhigga booliiska waxaan booqanay dugsiga sare ee suldaan hurre
waxaan booqnay meelaha meel dugsi ah oo gabdhuhu ku xareysan yahay GCPD. Waxaan booqnay xoogga korontada Ilays, waxaan booqnay warshada sidoo kale biyaha sifeysa Ilays, waxaan booqnay xarunta dowladda hoose, waxaan booqnay dhammaan ganacsiyada kala duwan ee degmada. Waxaa la kulanay qaybihii kala duwan ee bulshada ay ugu horeysa ganacsatada isu guud, gaar ahaan guddiga ganacsatada. Waxaanu la kulanay dhalinyaradii degmada qaybaheeda kala duwan. Runtii waa magaalo horumar badan ku tallaabsaneysa, saad ogtihiin waxay muraayad u tahay degmada Xarfo laga soo galo gobolka Mudug. Waxaa ila guddoomiyaha aan kala hadalna waxaa ka mid in la helo guddiga horumarinta degmada Xarfo si howlaha degmada horumarinta ee degmada ka socda salqaanka loo sii dardargeliyo. عبد الرحمن حسن حير تلان تي في حرفه